kooxaha SPC oo horseedo ka wada dhisan magaalada Garoowe ayaa kulan ka mid ah horyaalka Puntland ku yeeshay magaalada Garoowe waxaana natiijada kulankaasi nooga warbixinaya wariyahayaga Axmed Sheekeeye garoonka kubadda cagta miraha waara jaamacada waxa markale shalay ka dhacay ciyaar xisaabnad ee taasi oo u dhaxaysay labada naadi ee isku magaalada ka dhisan SPC FC iyo Horseed FC ciyaartan ayaa ka duwanayd ciyaarii hore loo soo ciyaaray marka loo eego jawiga iyo xamaasada ciyaartaasi ay wadatay iyo taageerayaasha labada dhinac ciyaartu waxay ku bilaabatay weerar iyo weerar celis laakiin 20 daqiiqo ciyaartu markay socotay kooxda Horseed ayaa u dhawaatay inay hoggaanka u qabatay ciyaarta dhamaadkii qaybta hore waxa isaguna helay fursad uu hoggaanka ugu dhiibi karay kooxdiisa Ciise Caray oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda SPC kaasi oo kubad jawi sare ku socotay madaxa la helay balse waxay martay banaanka shabaqa intii lagu guda jiray isla qaybta hore ciyaarta waxaa kooxda SPC soo martay halistii ugu weyneyd kadib markii garoonka laga qaaday daafacooda lambarka saddexaad ama tareega ka ciyaara kaasi uu khalad ku galay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Horseed ciyaartu waxay ku dhammaatay qaybtii hore eber iyo eber ciyaartu ay ka harsan tahay 8 daqiiqo waxaa kooxda Horseed u suurta gashay in ay kooxda SPC ku helaan gool kula daaman rigoore kadib markii khalad uu galay Cabdi Yare oo ah ciyaartayga baalka midig uga ciyaara kooxdaasi ee lambarka 7 waxaana gool kulaadkaasi u soo istaagay Cabdi Salaan Didiyo oo ah kabtanka xulka Puntland kana tirsan ciyaartayda khadka dhexe ee kooxda Horseed asaga ayaana gool kulaadkaasi u bedelay gool badawaa ulad Cabdi Salaan gool ciyaarta ayaana ku soo gabagabowday hal iyo eberkaasi marka ciyaartu soo dhamaatay ayaan dareenkooda weydiiyay ciyaartoyda labada kooxood iyo sidoo kale macallimiinta waxaa sidoo kale iyaguna aragtidooda dhiibtay qaar ka mid ah taageerayaasha labada kooxood bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin galabta ciyaar aad u qurux badan ma kasoo dhacday baxso ba soo bandhignay garoonka anaga iyo kooxda SPC waxaan ku faraxsanahay guusha aan galabta gaarnay iyo dadaalka aan sameeyney alxamdulillaahi ilaahay ba maskan weyn qornayd wax walba saasi ahayd waa way kubad waa kabi cadaan dhalinyaradu waa saaxiibadeen waxa weeye mar un waxa weeye anoo garoonka waxa un in aan badino in aan bareej galno iyo in la ka badiyo insha Allah de ilaahay guusha waan raacsiyay saaxiibadeen waxa ugu hambalyeynaya waxa weeye guusha farxad leh waxa weeye ay noo hibeeyeen waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta marka hore ilaahay baa maad iska leh marka labaadna balaayrinta aan la dheelayney si wanaagsan noogu badiyeen kubad waa cadaan iyo madow waa iska badiyaa dhib male anagana kulamada dambaan badan doontaan haddii ilaahay yiraahdo ayagana aad iyo aad baa u hambalyeynaya xamaasadeeda lama soo koobi karo waxaan ahay taageera dhabax oo Horseed ah hambalyaan leeyahay Horseed koobka inay hanato ma u rajeynaya SPC walaalaheen weeye iyagana garin nabadan kaga qosada garoonka waxa loo soo wada galay inay qolo guusha raacdo aad iyo aad baan marka u hambalyeynaya naadiga iyo Horseed qurux badan maana soo bandhignay waana gamekii u horeeyay oo laga badiyo halka kuma ekaanayso waxaan rajeynayaa insha Allah qaladaadka maanta dhacay oo ma aragtay xageena dulduleelada inaan soo awdi doono hadduu Alle idmo insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guuleheenii hore aan halkooda ka sii wada doono Axmed Sheekeeye warbaahinta SPC Garoowe